Había huella al lavado. ¿Cuál es Ursanaya? Había huella al lavado. ¿Cuál es Banakaya? Había huella al lavado. ¿Santas Banu Kursaini? ¿Cuál es la huella al lavado? Había huella al lavado. ¿Cuál es la Había huella al lavado. ¿Carnigan la suda? Había huella al lavado. ¿Rias Banu Suda? Había huella al lavado. ¿Cuál es la huella? Adduunyada nin noolo maxaa aragtay kuulaada nimaynaagi ka adag tahay nin maah nolol xun wey laakiin intay caruurtii iga dhex saari lahay almar hore iyo idiiha daray isma cis waxaa la yidhi tafadheer haween reeray u taliyaan tigaad ma dhigo nawa gor xunahay saar kama out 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 waqti laysa saara ma waqtigan wariga soo bax get out otherwise waxa kugu yeelaya 911 iga bax please baan u ciyaadi kale bilaysa hayga soo bax iga soo bax iga bax out out iga bax iga bax qorada iga bax iga bax iga bax iga bax iga soo bax nanu ka wax ma yarno ma tiina ma yarno sidii ka soo مناد في يوم سيدي وي والضحانة ما بقى وقتي أنا كمان كوري ما وقتها يودد وين إن وديك وكبر كده وري ما هذا وعرانه واتصوت ورطة وري يوم سيدي وحي كان كشيعين وري ما هذا وعرانه واتصوت ورطة always freedom no abuse أبو بدنا قوي هذا ليه هذا لذا وحي لذا صح وياك كلا تقو إن ونقل تليه والدني ملا دوره وأنا ذا الله يسفره يا وعنا موقت يا أبو نادي don't waste your time that's true وروحي ما هو أنا جاجي إيوه وش جاجي واحد الكاجا ودي دي وي ويل روح ربيستا إيوه كان شباب وهل مودة إيوه كان وراه ويا تسد حلو كا وأنا أكسره crazy بات هاي وارا you are wild animal out أروح أنا كبر أروح أنا كتر out ما يدور what's happening what happened أول فمي لاس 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 أوت باكوير بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم هم حق إلي هم حق إلي لم يلد إسلام حي لا هو بقول بس إيه بس أنا وحنا هيستطيع هلا صلى ساري لما عم يصير هذا كذا ترى نادي وحنا كذا بس يلعب باكوير إيش كمان باكوير لم يلد قف ولا صلى إسلام حي نادي القرآن كأقولي لم يلد إذا تأخر سام لا كأروسا وروح كاسار ما يسكر كاسار بدنك ما هو بعد أي وتسوي قصتها هي عروس وردي كرام كأوسار لا تقول Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back. Taxi. I'm free woman.
taxi. magna wadiide saacadan xabanaanka ku soo dhigay weedarka waa xun yahay baraf aad daaya waqti dambana waa la joogaa maxaa kugu dhacayne naagti bay soo yirid oo xilliga banaanka ii soo saartay abi isay ii sheegba waxay tiri cuntada kari kari kartaa raarku waa wada leedihiin la madiina waxay tiri caruur tahay ma ilmaha macel sidoo maxaadba waa dhashayee maxaa jiraa u sika naagti kaligeed maxaa waa wadeeyey waxay tiri guriga gogol waa gogolan kartaa sariirtaada fidso intee joogtaa ma xisaabtantaa ada intee joogtaa ma yeelaya aniga sida yeelaysa waa ku qasban tahay inaad yeeshid maxamuud runtaan kuu sheegay ana waa ku qasban tahay inaad yeeshid sariirta inaad fidisid cuntada inaad karisid ilmaha inaad celisid sabaa waa wada dhasheen lamadiina waa idinka dhexeeyaan ilmaha wallahi jinigana ma dheera amerika la joogaa meeshaanaysa waxaaba beenbeenta iyo xamar lagu hayay mataale meeshaan qof walba ha shaqaysata bejeega soo qaadato runta kuu sheegayaani hawaalanin ma ila hadlaysa maay ma adin ku haysta keligaya haysta keligaya isla hadla yaabooyi haweenkan soomaaliyeed waan ka yaabay anugu waxa la yaabay wayna dhibayaan waxay samaynayaan maaragtay raggii bay abuus karinayaan waxay leeyihiin maaragtay bilis bay u yeedhayaan dhaqankii baa la bedelay gurigii baana laga saarayaa habeen badh waxay dhowranayaan male maxshoonayaan si alla si la yeelo anugu ma garanayo aniga unbaa daldalmaaya waxawaa bini aadannimada iyo muslimnimada iyo insaannimada kuu soo waday cawada gurigaygan ku geynaa cawada jiifo ilaa cawadanba jiifo wixii ka dambeeyo hool adig kuu taalla waay see waaye ilmihii yaala dhadhaala sana kasta waxaa la leeyahaa single mother waaye food stamkii jeebkii ku wataan jaaday ku cunaayeen sakareedee ku cabaayeen baadhayaa lagu tagayaa naaftii maxaa waaba dhibanta maamaa noosheeda waxay umalayn ahayn meeshaan adduunyo kaleba soomaaliya ma la joogaa meeshaan oo naagaa lagu gumaysanayay maantii caawiya habeen dambadaadii ii sheegtay saddexdaa wax ma iigu dari kartaa allahay alla ma ilaahdi kartid maya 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 maya
أخلي جاك بحارت عدي أنا حبدي بعتري يقول بلارت مياه عبضا نجيف كسي هبين ذنب أنا كودر حتى أنا هبين كسد حات الله هاي الله هول عدي كوت على بعير راتش ما شاركت منكم وبحق روح سنبات هاي إن ده هاد أورون تاي أنا جاب كبيرو وجدا كلايا أخلي جيو خصوصا ما يلاو كالي حبناها انقرتي وتقوم كائساغي قلبي قاد دري امي واسراك امح بعد بيرتي اهد بعد وقر حيسي واسراك وانا انقرتي وانا ادمحت صنتهاي ما لنتي دويتو ايه هو يدي اي كماكتين اكرها اللي اهو واسراك اي دون نو وحي كماكيسي وحي يلا انقرني بكهالليسي ام سوري wax aan jir riisal aan bi ku maagaysay markay raali aho waa raali nus adiga un baa waxa soo igala weyn aniga dadka yaa ban jooga ah haye yaa baadi oo lumay yaa buura laga helay balan qamuhu waa kuma yaa beesha kala raray qof kasta ha buuqe hooyaday ha baante baxsanow jacaylkii inuu baahan mooyee marna igama baabo bartama habeenkii markaan soo baraarugo beerkan istaabta I love you so much ayay ayay kadan ayay hoy war maxaad ku akhriyaysa gabadha why are you singing with my sister iska caadi war wax caadi ah ma jiraan meesha ka car calaamada cirka laga soo hindhisa ma ahan saas masaasida kooladaaba isku kooleyn iyo qoray xara waraad meesha ka taa laguma baahnay اسمه هردا الصومال اسكو هويه ويه كلا هاي ميه نقن مايا انبيليفبل وحن دي كريم باد وتا جوجي اتس نوت يور بزنس ذس از ماي بزنس ما هير بهر يمي هان قبيا لو تليا ها ولا اسلا جيرا كلا هاب لا مريا هو بين الله اسفر سير هذا كتشوبن كود الله انيغو ما انت مالين انا بد كشكاين نين كان اسكو كا ددجين ايو وخا ما اوغيده اير فدي نادا هي aniga gardarraad ugu haysta iyo waxaan jirin baad ugu haysta wiilkan aniga waa wiil walaalkay weey wiil Soomaaliyeed weey isku diin baan nahay isku dal baan nahay isku dabeecad baan waan isla soo kornay naaya indha yar baad wadataa iyo ajnabi baad wadataa 42 saacadood badada ma galo hadaan galana naga ma yeelaysid naan waxaan kuugu diidayaa indha yar tii Spanish iyo qalayinkani waa dad mu'tarif oo la yaqaan caalam bay leeyno Brussels ka dhashay jigi chamba ka dhashay ma waxaan maalo ka iimaan la qoombe oo Soomaali nayaahe Soomaali inta haliye ka dhashay Soomaagud Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ma ka dhashay Ahmed Guuray ba ka dhashay waxa ka dhashay Cabdullaahi Sudlaan Timcada ka dhashay nayaa Soomaali id magac iyo sharaf ku gaari karta ma jirto mid kale waa wiil walaalkay isku diinbaano isku dalbaano isku sinjibaane he is my blood whatever he is not your blood he is my blood you are dreaming now what riyana isaban ku whatever whatever waxaan ku wadi Sayid Cabdulla Xasan iyo Timcada waa la yaqaan isaga ayaa yaqaan هذا ما هو كل راي صنع صدي ديارتي حبشيدا من عبد الله حسن ناس شيب بس موجود الان كورد بس نسيالو بس نسيالو وات خسرت بس هذا وقت هاي بس اذا يلاقوا ابو راي نعم وحي رسام على كان يسكت عيو رسام يدفع لك وحي ستة سوري دي بعد هذا مركز سكوا قاعد أنا قدر هذا يوم سوري أنا عادي قدرتا وحي سو قاربا ما دحين بقنا يا هذا اللي نقدر شيء Hi, how are you? I have good news today. Hi, how are you? This is my boyfriend. His name is Larry. Larry. Hi, what's going on? Amma! Amma, I'm so proud of you. Hi, I'm going to go. Oh, my God! So far, it's so far. Welcome. How are you, Wilkin? What will you say? I'm going to go. Ford. Baburta. Ayye. Markaasaa soo la soco. Oo, yaa awsa reeyana.